kusoo dhawaada warka duurnimo ee aan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo khamiis akhooda xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah fahad yaasin farmaajo iyo taliye odawaa oo soo gabagabeeyay qorshad dagaal oo fila Soomaaliya rabta inay ku qaado magaalada Kismaayo waxa maalmihii u dambeeyay ka socday xarunta nisab kulamo isdaba joog ah oo u dhaxeeyay maamulka farmaajo ee gobolka Gedo iyo agaasimaha nisab fahad yaasin kulamadaani oo loogu diyaar garoobayay weerar dhulka ahi oo lagu qaado magaalada Kismaayo ayaa waxa uu soo gaaray gabagabo sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyay calaamada media kunan maanta ku dhaxmaray taliyaha xoogga dalka federaalka Soomaaliya general odawaa iyo fahad yaasin ayaa ku soo dhamaaday is afgarad waxa kadib markii uu diiday general odawaa inuu qayb ka noqdo dagaalka ay fila Soomaaliya rabta in ay dib ugu qabsato magaalada Kismaayo gudoomiyaha gobolka Gedo ee farmaajo uu magacaabay macallin uu baryahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in uu maalinta jimcaha ay dib ugu laabto gobolka Gedo fila Soomaaliya oo rabta in ay indhaha shacabka Soomaaliyeed laga leexiyo doorashada beelaha banaadiriga iyo gobolada waqooyi oo lagu wado in ay Muqdisho ka bilaabato 15-ka bisha December ayaa waxaa la qorsheeyay in weerar dagaal lagu qaado maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa geliyay ciidankiisa heegan buuxa sida calaamada media ay u xaqiijiyeen saraakiil ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan sugnaaba waa dagaal ay qorsheynayaan Fahad Yaasin iyo farmaajo, ayuu yiri sarkaal ka tirsan Jubbaland isla markaasina ku sugan magaalada Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, si rasmi ah looma ogo in General Odawaa xilka laga qaadi doono ama uu qayb ka noqon doono dagaalka Fahad Yaasin iyo farmaajo iyo gudoomiyaha gobolka Gedo ay iclaamiyeen. Qorshaha ugu weyn ayaa ah madaxweyne farmaajo ama fila Soomaaliya in ay si toos u weerarto magaalada Kismaayo, isla markaasina sida hadalka u dhigeen ay ka xoreeyaan Kenya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble oo ka qayb galay bandhigga naqshada cusub ee jaamacadda Umadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo goobjoog u ahaa munaasabad lagu soo bandhigayay naqshada cusub ee jaamacadda Umadda Soomaaliyeed faraceeda Gaheer, isla markaasina yaboh maaliyadeed loogu raadinayo dhismaha xarunta, ayaa ugu baaqi bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka in laga qayb qaato dib u dhiska jaamacadda. Xarunta Gaheer ee jaamacadda Umadda Soomaaliyeed oo burbur xoogan soo gaaray dagaaladii dalka ka dhacay ayaa lagu qiimeeyay dhaqaale ku baxaya $190 milyan, waana taas sababta keentay in la qabto barnaamijka dhaqaalaha loogu raadinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in uu ka mid ahaa ardaydii ka soo baxday xarunta Gaheer, uuna garanayo qiimaha ay ahmiyadda ay u leedahay umadda Soomaaliyeed in dib loo howlgeliyo muddo 30 sano ahay xukuumaddana ay kaalin mug leh ka geysan doonto, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Talyaaniga Marwo Del Re ayaa kala saxiixday heshiis ku qotoma xoojinta iskaashiga labada dal, iyadoo dowladda Talyaanigu ay ku wareejisay Soomaaliya deeq loogu talagalay wax ka qabashada duufaantii dhowaan ku dhufatay Puntland, isla markaasina waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ahay. Dhinaca kale, guddiga doorashada beelaha banaadiriga oo doortay gudoomiye magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddiga doorashada beelaha banaadiriga ee ku nool magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoo kulankoodii ku doortay gudoomiyihii ku xigeenkiisa. Xubnaha guddiga oo ka mid ahay guddiyada ay magacaawday xukuumadda Soomaaliya ayaa gudoomiye u doortay Sacdiyo Aweys Cali Boolaay, halka gudoomiye ku xigeen loo doortay Maxamed Xaaji Maye. Guddiga doorashada beelaha banaadiriga ayaa waxa uu ka mid yahay guddiyada doorashooyinka oo ay diideen midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana ay ku sheegeen in laga soo xulay hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda. Maalmo ka hor waxaa gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen doortay guddiga doorashooyinka heer federaal, halka dorraad si la mid ahay ay gudoomiye doorteen guddiga xalinta khilaafaadka oo ay xukuumadda Soomaaliya magacaawday. Dhammaan guddiyada doorashooyinka heer federaal oo ay magacaawday xukuumadda, ra-iisul wasaare Roble ayaa doortay guddoono iyada oo ay harsan yihiin guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed oo iyagana ka maqan yihiin guddiyada maamulada Jubbaland iyo Puntland oo tababar uga socdo magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, guddiyadani dhammaantood waxaa ka soo horjeedo mucaaradka u sharaxan madaxtinimada dalka, isla markaasina ah madax hore dalka u soo maamushay, haddana si weyn ugu soo horjeedo qaabka ay fila Soomaaliya wax u wado, isla markaasina hanjabaad culus hawada u marinayo. Dalka Soomaaliya ayaa qalalaasa siyaasadeed lugaha la sii galaya. Xog xasaasi ah, saraakiil u dhalatay beesha ma reexaan, isla markaasina ay isku heebyihiin madaxweyne farmaajo oo ka kooban 6 sargaal ayaa lagu dilay inta u dhexaysa Gurceel iyo Balanbale. Saraakiisha oo iskugu jira kabtano iyo korneelo waxaa laayay maleeshiyo beeled u dhalatay beesha Ceer Habargidir. Saraakiisha ayaa loogu aaray saraakiishii farmaajo uu ku laayay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo kabahooda lagu aasay.
Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay xasuuq loo geystay saraakiisha qaraabada leh madaxweyne Farmaajo isla markaasina aanooyin qabiil halkaas loogu dilay. Waxaa weerar lagu qaaday gaadiid ay wateen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xilli ay ku sii jeedeen degmada Ballanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud kana baxeen degmada Gurceel. Ciidamadani oo ka tirsan xoogga dalka ayaa ka baxay xerada tababarka xoosh ee degmada Gurceel. Maleeshiyaad hubaysan oo sida wararku sheegayaan ka soo jeeda degmada Gurceel ayaa dhexda u galay isla markaasina halkaas dukum daakum ka dhigay. Wararka ayaa sheegaya in weerarkaasi lagu dilay lix sargaal waxaana magacyadooda lagu kala sheegay kow gaashaanle dhagaqool Yuusuf, laba gaashaanle Cabdi Gunna Gunne, saddex laba Xidigle Faarax Jaamac Colaad, afar Kabtan Shariif Cirro Maxamed, shan gaashaanle Gaangul Xalane, lix Kabtan Saciid Xasan Faley. Sidoo kale waxaa jira saraakiil nolol iyo geeri intaba lagu la'yahay kuwaas oo magacyadooda lagu kala sheegay ayagana kow laba Xidigle Qalbi Indhataag, saddex gaashaanle Ceyro Warsame Xasan iyo Kabtan Suldaan Dirir. Saraakiisha iyo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhammaantood isku beel ahaa ayay wararka qaarkood sheegayaan in loo dilay falal la xiriira aanooyin qabiil oo waayadii dambe ka jira beelaha dega Gurceel iyo Ballanbale. Madaxda galmudug saraakiisha qaybta kow iyo labaatanaad ee militariga Soomaaliya weli kama hadlin weerarkaasi waxaana ciidamadii ku dhintay la geeyay degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, aanooyin qabiil oo xooggan ayaa lagu qaaday saraakiil ku haybahay madaxweyne Farmaajo isla markaasina halkaasi gebi ahaanba lagu xasuuqay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in halkaasi loo aanaynayo weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisa isla markaasina lix nin oo askar ama waardi u ahaa halkaasi lagu dilay kabahoodana lagu aasay. Si kastaba ha ahaatee, lixdii nin ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu dilay ayaa iminka lixdaa nin loo aaray ayaa wararka qaar sheegayaan. Si kastaba ha ahaatee, weli galmudug kama hadlin. Wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa. Galmudug waxa ay ka dhahaan saraakiishii halkaasi madaxweyne Farmaajo ilma adeeradiisa ahaa lagu xasuuqay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo beesha caalamka u dirtay codsi la xiriira Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbatay in loo madax banneeyo oo aan la soo faragelin go'aanada ay ka qaadanayso dalalka dariska la ah Soomaaliya. Si gaar ah, dowladda Soomaaliya waxay beesha caalamka ugu dalbatay in aan la soo faragelin khilaafka diblomaasiyadeed ee haatan kala dhexeeya dowladda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa dalabkaasi ka jeediyey fadhigii lagu soo xiriyay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka dhacay Muqdisho. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa xubnihii shirkaasi ka soo qayb galay ee beesha caalamka u gudbiyay dalabka dowladda Soomaaliya ee ahaa in la soo faragelin go'aanada dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo la macaamilka dowladaha deriska la ah qaranka Soomaaliya. Mar walba dowladda federaalka Soomaaliya waxay xushmeynaysaa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladaha deriska la ah Soomaaliya si la mid ah ayaa annagana ka dooneynaa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Hadalka wasiirka ayaa u muuqda mid jawaab u ahaa codsi uu shirkaasi ka jeediyey wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanke, kaas oo dalbaday in la khafiifiyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya haatanna ka sii daraysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya 29-kii bishii Noofeembar dalka ka saartay safiirkeedii Kenya u qaabilsanaa Soomaaliya, iyadana u yeeratay keedii joogay Nairobi. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay Kenya inay soo farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya isla markaana ay madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinayso fashilinta heshiiskii siyaasadeed ee laga gaaray doorashada Soomaaliya. Inkastoo Kenya ay iska diiday eedaasi, dowladda Soomaaliya ayaa gabi ahaanba xiriirka u jartay dowladda Kenya isla markaasina ganacsigii ugu xoogganaa Soomaaliya u soo dhoofin jartay jilbaha dhulka ugu dhuftay, halkaasina bil walba 4 milyan 5 milyan oo dollar khasaarayaan shacabka Kenya iyo dowladda Kenya. Si kastaba ha ahaatee, lama oga xiisadda Kenya iyo Soomaaliya halka uu ku dambeyn doono. Wararka qaar waxa ay sheegayaan haddii wax walba ay ka ogolaato madaxweyne Farmaajo dowladda Kenya inuu khafiifin doono, isla markaasina sida la wada og yahay 13-ka bishaana wixii ka dambeeyo dalka fiisaha ayay ku soo gali doonaan muwaadiniinta baasaboorka Kenyatiga wata ee imaanaya gudaha Soomaaliya.